kolay maanta in badan baynu wada hadalnay oo aynu ka wada hadalnay Soomaaliland halkay maanta joogto iyo halkay ka timid. Waxaynu maanta joognaa meel adduunyadu ay runtii wada xiisayso oo ay soo eegto, oo waxaynu ku naalnaa qaarad goobada aynu kaga naalaanna ilaahay ka dhiga meel aada u wanaagsan oo istaraatiijiyada oo aada u muhiima. Isnaanta dowladdeenna iyo waddannimadeenna waxaa horkac u ah wadatashigeenna, isutanaasulkeenna iyo sarraynta cadaaladda. Soomaaliland maanta waxaynu ognahay in ay guulo fara badan oo xagga arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ay gaadhay. Stabilityga, deganaanshaha, nabadgelyada ayaana taas horseed u ahaa. Adduunyada dalnama ma jecla dal aan deganaanshiyo iyo nabadgelyo aanay ka jirin inuu investment geliyo amba wax taro. Waxaynu maanta gaarnay in dalkeennu noqdo dal la maal gashado, inuu noqdo dalkeennu dal khayraadkiisa la ogaado, in khayraadka dhulka hoosiisa iyo dhulka dushiisa intaba uu yahay dal runtii aada iyo aad u khayraad badan. Taan had iyo jeer anugu kaga gadisanay wasiirada hadlay waxa weeyaan, mar haddaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda, waxaan la shaqaynayaa dhammaan dadweynaha Soomaalilandarska ah ee dibadda ku nool. Taas waxaa keenay maantii madaxweynuhu ii magacaabay kursigan wasiirnimada arrimaha dibadda. Waxaan markiiba u sheegay qurbajooga inay yihiin safiirka, mid walba ka mid ah safiirka Soomaaliland dibadda u jooga. Waxaan ognahay communityga adag ee codka leh ee meesha ay joogaan ka tirsan in la tirsado. Waxaan ognahay kale in kelmadda aada ka tiraahdaan North America amba aada ka tiraahdaan Europe amba aada ka tiraahdaan dibadda ay 500 jeer haddii wax wanaagsan aada ku hadaashaaodna ay dal ka dhisayso in ka badan gudaha laga yidhaahdo. Haddii xumaan aada samaysaan iyo hoos dhig dalkeenna guuluhu gaarayna, in kelmadda idinku aada tiraahdaan ay 500 jeer ka dhibaato badan tahay kelmadda laga yidhaahdo gudaha laga yidhaahdo. Taas micnaheedu wuxuu yahay Soomaaliland way ogtahay diasporaha dibadda joogi jiray inuu ahaayaan kii dalka usoo halgamay, kii dhaqaale ahaan iyo dhiig iyo wax walba bixiyey, kii molba u diyaarayn dalkiisu horo maro ka muuqda. Kaad ku soo noqonaysana maaynu ku soo wada noqonaynana waa halkaa. Dhammaanteen waxaan kaloo noognahay in remittance-ka aad maanta dalka gelisaan inay keento waxyaaba fara badan oo ah employment opportunities oo keento in shaqo abuuranto, in ay keento in dhismayaal iyo tacliinta iyo educationka oo aada keentaan iyo aragtidiina ayna ku soo faa'iideen dalalka dibadda ayaad joogteen inay hore u mariso runtii higsiga ay leeyihiin dhalinyarada jiilka dambe marka dalkii jooga. Dhalinyaradii maanta saaka abaabushay kulankii aynu kulahayn hoolkii kale ee SLDA oo runtii dhalinyaro tilmaan leh oo qiimala ah, waxay noo sheegaysaa in dhalinyaradu hadday ku dhalatay halkan iyo hadday ku dhalatay dalkiiba ay u soo jeedaan horumarka dalkooda, in dalkoodu noqdo mid ka tilmaaman adduunyada kale. Identity-goodu waa mid keliya.
Soomaaliland ma daamin ci weeyaan waxaan u baahanahay markaa in aanu xoojino nabadgelyada inaanu xoojito midnimada in community walba haddaydu degantihiin New York haddaydu degantihiin Ottawa Canada haddaydu degantihiin UK in aydu mid walb community walba inay isursadaan kas marka the united team we win haddaynu divide noqona we lose inaynu inaan lagu hadlayn xafiis danta dalka xafiisku waa inuu noo noqdaa command postkii laga maamulayay dagaalka aynu la gelayno dadka soo horjeeda qarannimadeenna laakiin unitiga aan u baahanay in communitygu yeesho wax weyn community walba inuu geesiisa isu abaabulaa inaanu cidna waxba ku hadlayn inuu mid walba ogaado inuu xil gaari saaran yahay ayaa aad iyo aad muhiima intaa marka ka imaado waxaa laynagaga badiyay had iyo jeer xagga social media hadalka aynu dibadda ka leenahay micno badan ma sameeyo laakiin tweetka keliyadu qaybsataan impact badan buu ku leeyahay adduunyada impact badan buu ku leeyahay dadka aynu la joogno imika maraykan oo kale tweetkeena iyo social mediana waanu intan aada uga taal xooraada taasna waxa weeyaan social mediahase loo baahan yahay inaanu waayn uga faa'iidaysano midna waan idin sheegay inaanu ogaano kolley dee dadkaanba ila dayanba iga daaweyn way ogyihiin markaan isticmaalino kelmadaha dalkeenna aynu kula soo noqonay secession maaha maynaan ka go-in dal taas aynu wada fahanno inagoo volunteerly aynu dal aynu la shiraagnay dhowr cisho inagoon ka fiirsan oon ka hubsan oon hubsan xornimadeenna markaa tii unbaynu dib ula soo noqonay 1991kii markaynu aragnay inaanay soconahayn waxaad ogaataan inuu leenahay every legal iyo moral right inaynu noqono dal sovereign country ah waxaynu baahanay inaan ogaano in 2005kii African Union inuu diray Somaliland fact-finding mission fact-finding mission kiinay soo sheegeen in Soomaaliland tahay dal u qalma inuu sovereign noqdo oo criteria lagu buuxinayay dalka inuu sovereign noqon kariyo buuxiyo fulfil gareeyay waxaad ogaataan inuu leenahay case-ka adag oo ka legalsan tii Kosovo ay ku baxday Soomaaliland waxay u baahantay marka aynu horumarino midnimadeenna iyo qarannimadeenna inaanu geyno dowladda Soomaaliya every court international court adduunyada ICJ kora dayna waxyaabaha inaan inay imika samayn bay ka mid tahay inaanu adduunyada gaarsino koortka Afrikaanka koortka Carabta koortka international courtka Heega case-keen inuu yahay case adag is legally iyo morally-ba sax weli lama geyn imika aynu geynayna waxaa kaloon idinku darayaa taasoo doonayaa in hadalkiina ku darsan had iyo jeer waayadii ugu dambeysay isbeddel weyn baa ka yimid dowladda la yidhaahdo dadka ku nool dalka la yidhaahdo Soomaaliya dadka Soomaaliyeed maanta waxaad moodaa 80% wax ku dhow inaanay waxba ka qabin inuu dalkeena dib ula soo noqono dhibaatadu laakiin waxay tahay dhibaatadu waxay tahay in tayare xukunta ee iyagana haysataa ayaa ka soo horjeeda iyagana aanu ogolayn in xornimada aynu ku nool oo kale ay ku noolaadaan laakiin 80% shacabka reer Soomaaliya way fahmeen imika
in laba dowladood oo saano inaga iyo Jabuuti laba dowladood oo walaala oo xad wadaaga inaan nahay in faa'iido leedahay Soomaaliland iyo dalka aynu jaarkaneey Soomaaliya leeyahay in laba dowladood oo isbarbar yaala oo wax isku tara inaan noqono in laba seat oo AU-da ku fariisano in laba seat oo UN-ta fariisano inta badan dadka Soomaaliyeed wax kala garanaya way fahmeen laakiin taliska macaagaga ee meesha jooga ee digmirtada ah ayaa diidan taasna ma joojinayno dhiig baynu ku bixinay dhaqaalaynu ku bixinay wax yar nagu soo galay mahay waxani adduunyadu way noo soo jeedaa idinkuna adduunyada dadkii inaga iibinayay ee frontlineka ku jiray ayay idu tihiin you have to know that waa inaad fahamtaan inay idin tihiin dadkii sii fidinayay guulaha gudaha ka dhasha guulaha gudaha ka dhalanaya waxay yihiin midnimada dadka sarreynta cadaaladda wadatashigii tanaasulka aynu isu tanaasulno iyo inay cid walba ka mid noqoto oo dal la wada yeesho gebigeenan ka wada mid noqono cid walba iska dhex aragto inay noqono ha noolato Soomaaliland noolaadana ciidanka maalin walba inoo awoodda ina siiya inu habeenkii ku seexano aynu ku soo toosno inagoo nabada ciidanka Soomaaliland geesiyada ilaaliya boundariskeena ee ina siiya awooddaas aynu caruurteenu iskuul ku tagto iyagoo warwarahayn dumarkeennuna ay seexanayaan iyagoon warwarahayn aynaan ka baqanahayn waddada inaanu labada saddexda afarta habeennimaadno ciidama ciidamada isu taaga oo sacabka u tumaa ciidamada Soomaaliland fadlakum hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.